سامر يا إيمان سامر يا برادر آمين آمين سامر يا إيمان وقدر الله وقدر الله وقدر الله madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta ka qayb galay asqaran oo xabaalaha masallaha ee magaalada Hargeysa loogu sameeyay qoys afar ka koobnaa oo kala ahaa aabo hooyo xamila iyo waliba laba wiil oo ay dhaleen oo habeenimadii xaalay uu ku soo dumay guri dhooba ah oo ay jaar la ahaayeen madaxweynaha ay weheliyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland bada saabka iyo ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex maayarka caasimadda Hargeysa iyo waliba xildhibaano ayaa ka qayb galay askan qaran ee loo sameeyay qoyskan ka kooban afar qof waxa kale oo iyaguna ka qayb galay askan boqolaal dadweyne ah oo jinaasada ku sugnaa waxaana halkaas laga jeediyay hadallo loogu barardhigay masiibada qoyskaas ku dhacday iyo waliba dareenka heer qaran ee lagu sagootiyay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo diinta iyo qaafta mudane maxamed kahin ahmed iyo khaliil abdullahi ahmed oo hadal kooban ka jeediyay aaska loo sameeyay qoyska xalay geeriyooday ayaa waxay marxuuminta geeriyooday eebo uga baryeen inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muujiyay culayska musiibada qoyskaas ku habsatay isagoo xusay in qaranku murugada iyo naxdinta la wadaagayo ehelada iyo qaraabada ay marxuumintaasi isku qoyska ah ka baxeen waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay oo yiri waxaan joognaa tacsida ama aaska qoyskii gidaarka ku dumay oo iyagoo hurda marag hurmoodku nafta ka qaaday runtii waa arrin naxdin leh waa gaari culus qoys dhan oo hurda oo masiibo ku habsatay oon cid qofna ka baxay waa se ilaahay qadarkii waa waxyaalaha lagu cibro qaato ilaahay qoyska dhammaantood ha naxariisto caruurta ayaa waalidkoodba naxariistana ilaahay ka waraabiyo ilaahay jannada firdowsa ha geeyo qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabahoodiina ag joogo wiilka aabihii ninka caruurta reer aabihii ama ugoodu joogo odayda ah ilaahay waxaan wareejinayaa halkoodii cawl khayr qaba tarada intaa la iga marsaacday ilaahay isaga waxa awooda mucjisooyinka ilaahay bay ka mid tahay sabir iyo ilaahay rasuul saarano iyo cawl khayr qaban ugu ducaynaa ilaahay idinka ee barakala ilaahay ka reebo qoyska wixii ka hadhay iyo dadkooda labadii waalid caruurta dhalay waa joogaa wiilkayga war dhintayba aad baa dadku ama qaranka oo dhan qaran ahaan looga tacsiidinayaa naxdinta waalid la qaybsada waa masiibo qaran saaka afar toqof ee maanta aynu halkan ku aaseenna saaka ay gidaar ku dibin masiibadu la kulantay qoyska dhamme uu ku baxay ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu iyagana naxariistii jannada ka waraabiyo laba waa laba ilmood oo yaryar oo dembiba may lahayn qoyska ay ka baxeen hadda halkani nala joogay labadii waalid ee awowga ahaa midna xaaska dhalay midna inanka dhalay inna waxaynu uga baryaynaa gudigood in ilaahay cawl khayr qalaba ugu bedelo rasuullah waxaynu galabta joognaa aaskii iyo xabaashii loo qoday qoyska maanta gudaarka ku dumay oo aynu rajaynayno inay yihiin shahiidiin noqdeen oo ilaahay subxaana wa tacaala dembigoodiiba dhaafay maadaama uu guri ku dumay alhadmu walghariiq walxarq intuba waxa kusoo aroortay inay yihiin shuhada noqonayaan markaa qolooyinkaas waxaan leenahay ilaahay dembigooda ha dhaafo oo naxariisto qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii soomaaliland samar yiman allah dhammaantan ha naga wasiiyo inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun kuna nafsun daa'iqatu lmowt ilaahay baynu uga baryaynaa qoyska afarta ruux ka kooban ee xalay ku dumay gidaarku waxaynu ilaahay uga baryaynaa inuu jannatu lfardowsa ka waraabiyo qaranka iyo ehelkoodii iyo dadkii muxuu ahaayey ay ka dhasheen samir iyo iimaan ka siiyo waa masiibo qoyskan maanta aaska qaran loo sameeyey oo afar qof ka koobnaa ayaa si wadar ah loo xabaalay waxaana ay ifka kaga tageen oo isagu musiibada ka badbaaday wiil yar oo ay murxuminta geeriyooday dhaleen kaasoo ku maqnaa guuryaha eheladooda ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Soomaaliland guud ahaanba bulshada reer Soomaaliland ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha biyo mareenka si ay badqabkooda u sugaan isagoo wadayaasha gaadiidkana faray inay ka feejignaadaan dhiibka roobabka fariin halka direya
laba qolo dadku inay ka fogaadaan meelaha dad mareenka waan nimco ilaahay keenay deen macawlo nusqaanteeda leh oo taageerayna u keentay waxa ilaahay dadka aan aad iyo aad faraya in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka dadka ay ka sii dibtoonaadaan qolada baabuurta wada iyagana mas'uuliyad baan furayna baabuurkaas marka imika dhulku dhiiri yahay ama jilicsanyahay dadko kaliya maaha waxaa jira wax la yidhaaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa weliba baabuurta dhaadheer reerka badan saaran yahay khatarteedu leeyahay iyo kuwa yaryahay dadka baabuurta wadana waxaan leerahay arrintaa waa maxamed andar telefishinka caalamiga ee badda cas 24 caasimadda hargeysa ee somaliland badaha ee eer jabuuti waxay ku diyaarisay qolka vip da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee jabuuti soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxaa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda